waxaan siinayaa talo qofka aabihii nool yahay قفك أبيهين نولي تاسينيا. الحمد لله الذي بنعمته حات، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. إخواني في الله، خطبته waxay ka hadlaysay aabaha oo loo baarinimo sameeyay. Carabi basiid ay ku qornay ama ku baxaysayo qof waliba uu fahmi karayo. waxaynu wax badan ka hadalnay waalidka xuquuqdiisa. khudbadaynu kaga hadalnay iminka ka hor, muxaadaraad baynu kaga hadalnay. waxaan laakiin u qasday maanta si gaar ah inaan aabaha uga hadlo. inta badan hooyada si gaar ah waa looga hadlaa. aabaha iyo hooyadana waa laga wada hadlaa, laakiin way yar tahay si gaar ah aabaha in looga hadlo. aabe muxuu yahay baan rabaa inaan ka hadlo maanta. waxaa dareemi karaa aabe waxa uu yahay qof aabihii ku garaacsaday oo la noolaaday adduunyadana uu kaga tegay baa dareemi karaa. aabuhu haddaan is iraahdo ka sheekee carabkaygu ma cabiri karo aabe wuxuu yahay, ma cabiri karayo qiimaha uu aabuhu leeyahay. aabuhu muxuu yahay aabe? aabe marka laga hadlayo waa deeq ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala oo dhabarkiisa uu kaa soo saaray, oo dugsi iyo garab ilaahay kaaga dhigay inaad ku abtirsato ilaa qiyaami saaca. waa qofka kuugu xanaanada badan hooyada dabadeed. wax kasta oo aad haysato bacda allah aabbahaa baad xusuusanaysaa. wax kasta oo aad haysato hooyadu hadday tahay naxariista gunteeda iyo meeshay raxmaddu ka soo burqanayso, aabbuhuna waa akhlaaqda iyo noloshu meeshay ka dhalanayso. haddii hooyadu ay tahay ubadka ciddii soo saaraysay oo rabbaynaysay, aabbuhuna waa kii hoggaaminayey ee hoggaanka u hayay ee maamulayay. aabbuhu bacda allaah waa tiirka adag aad ku tiirsan tahay. tiirka adag bacda allaah aad ku tiirsan tahay waa aabbaha, ama ogow ama ha ogaanin. waa iftiinka kuu baxaya ee aqalka aad ku nooshahay iyo dunidan kuu ifaya aabbaha. dhididkiisi iyo dhuuxiisi iyo dhiiggiisii iyo xooggiisii buu kugu soo koriyey adigoo biyo ah oo aan qorrax iyo gaajo iyo qabow iyo kulayl midna xamili karayn baad dhalatay. saasuu kuu qaatay, markaasuu lafdhabarta kuu dhigay, markaasuu xooggiisii iyo cimrigiisii iyo caqligiisii iyo maalkiisii ku geliyey inaad qof nool oo micnole noqoto. raallina uu ku faraxsan yahay xitaa inuu wax ku taray lama aha. xitaa isagaa adiga iyo isaga marka laysu kiin eego isagaa ku jecel. markuu gaboobo waxaad jeclaysanaysaa inuu iska hoydo, markuu bukoodo waxaad jeclaysanaysaa inuu iska hoydo. adiguse wuxuu jecel yahay inaanay qodaxi ku mudin buu jecel yahay. inaad noolaatuu jecel yahay ku daawado inta aad joogto dunida. haddii la wargelin lahaa adiga iyo ilmahaaga kee la horraysiiyaa xagga geerida, aniga ii horraysiiyuu odhan lahaa. qofkii garanayaa garanaya. aabbuhu waa udubdhaxaadka tiirka usradu ay ku taagan tahay, ubadka iyo ooridu ay ku taagan yihiin. bal xusuuso ixsaanka aabbaha, deeqda iyo talada aabbaha xusuuso. sida uu yaraantaadii kuugu naxariistay, kuu rabeeyey, kuu koriyey, noloshiisoo dhan kuu geliyey xusuuso. sida markaad weynaatay uu kuu garab istaagay xusuuso.
taladiisa xusuuso suu ku garab taagan yahay